لا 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 ورد باستمرار كهذه ما ملاين يا إيه حكسي بدأ دوا مرايد دمياضي السجاد شدالا حفلات بنتجا دع وكا غصب دنا فور بالوح يعني شقينين يا أيوة قاضي ملا الله ريم شقيني سام ملاين يا الله أيوة تايجا بس كيسي سرو الكي يا الله يم كيف تشي كتب ديارنا يعني أيوة بحر بان كوتشر محاسم يا بل ماري بلكن كوكالا صوصار ماري igan mari waxay ka qalaji ka qalaji ka qalaji me allah ay u dhamaad mala ayo ay baad baa ku jira me arku dhayshin me ka sanu tigi ay isku qabo jiniya hawii gu soo da u dhaw wax gaari maay ku bood ahadan ku bood abal ku bood aku bood awa haysidan ide fikradkan soo jiidkan kamba kuriya iska gaadina ma joogtay kabanne u dhikan ka oo yaro dhawaad ay sugnayo waka idan ma joogtay iga bad aw ku yaro dhaw wiliba ayoy war maxaa gari bismillaahi raxmaan ayoy waa kuy waaweynaa salaamaad bismillaahi xusameynaya qof ayoy baalkaabu ayoy alaay maxaa dhacay daniyo kaadide baalka la dhibi kusoo diisay baawar badan iska bakbakti adiyo ayaa iska bakbakti gooram uu qalaqalax leeyay arwaan ka bax wuxuu yeelay waa ka baxay anigu yee nabadgelyo ayaa wuxuu yeelay malaa arwaaxa alla farahay alla farahay alla waan gubtay iga dhig halkan jabi baade alla farahay awal gudoriya ware away way waan imanaya way deyn yar bay hadhe awal soo dhaqso way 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 alla farahay alla qasabaday ku furay ayay wanigeen kale isku shubaad aruux muxuleyde alla ware halkan bii taagan yibe baw wajiba la isku walaaqay ayay alla arma soo baxday wadiyo dawal gudoriya ay mudanuun halka buku taagay madu anaa ka yar horayn alla maxaad iga horaynayay